السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوى دولة رايق ماشا صغري محمد أويس علي عبد الشريف لما انتين بسول دوادا صلاة انت سلام كالينو سلام يا انت هم مقاعدة الشيقين يا انت كتر تبع فضحة فهم حسين سوري ما شاء الله سودو شرفي واد مهات سنتهي جريات كسيدو كلا أويس لما انتين بسول دوادا انت مراعيدو دا عن ماشاك واركو يا انت اداوانا سانسو هاد لنبا سول دوادا لاي هاي أولاش نحمدك القاعل نعاو حم برامج كسو قاطي سومالي بان هاي يا ايدي دن انك ايدي دن حلقم بكسو هاد لكريا مركا عدبان اني سلاميا ورالاهي سومالي دمركستات جوكتان سلام تسلام كلينو سلاميا وحاين الله هاي همباليو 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 شعبك سوماليا ملكس دا ايجوغان كنتون ايه تضبا سنة اياك سوريك تي مالنتي عالان كابلوغة شنطة سوماليا وطاحي دكتي شنطة سوماليا بفيفا سنة قوردي ما شاء الله عضبان اني سلاميا فيفا لايه سوماليوين ملكس دا ايجوغ تبا ما شاء الله ويلك تعايلك بره حمدة لما انتين بقى فاهمة تانك سونا نقول ان اللي هاي ما انت رح اللي هاي كود اللوليو وايكو رول مركان اني شاوا لكن علنك ايقا هويو ايكو ما هاي ناسو حدو كورجي جينا اللي قمو هايو فاهمة سان لكن واحد كوي اح انا لف كسو قلو كود اللوليو ان لكل معاو marka waxa la leeyahay masha Allah hambaliyo hambaliyo meel kasta joogtaan umada Soomaaliyeed FIFA inta samaha jicil inta xumaha jicilna Allah soo hadeeyo aad baan u jeclahay waana tigi doona meesha ka babanayo wala yaqaana haddu Ilaahay inuu samra apay wad mahadsantahay ambabo samra magaca kulay ما شاء الله وما حدثنتهاي عديدي ذكر ميسو صومالي بانهاي وانو دا الشي ما شاء الله جان كسفن كل يولان ما شاء الله ما شاء الله سودة وادة سودة وادة سودة وادة دمانتي بسودة وادة والالهيقة صومالية عادي أدبنان بايني تشعلهاي فيفا صومالي وين إلهي مدهي نغدقو إلهي هاي نمدهيو همباليان ليه همبالي همبالي همباليو كود اللوليو همباليان ليه هاي ما شاء الله حتكت قرنك ما شاء الله وما هتصنت ولا شيء سدوا كله هم بليان كله هاي عبد العزيز سدوا كله أدينا ولا ما شاء الله وما هتصنت هاي جيك جيك فيفا عشان تسمعني وين ما شاء الله ولا كم هتصنت هاي أدينا سم سدوا كله علي ما شاء الله وتصوب بطتين لما تين بقى هم بليان لي هاي وما تسمع لي دميرك سدوا جوكت وحنا رتشيني قول يبغى بنيمو قول يبغى بنيمو نرتشيني ما شاء الله ويلك أن حسن أن أبوا قبل حسن حمدي أبو قرن بليس أنا كم أقانع في إنجليزي كا تمر كان كل شيء غلط لغة ده هو يانكو هلا يا واحد يسوق رس اللغة ده ويجي يسوق رواد ما هتصنت غلط ما شاء الله كود اللوري في فاق دمانتين بق سومالي نمر وين أقعد أنت هاي تاس أم بيا هاي على كان إنه قدام بينا قد حياة سومالي قدام بينا قد حياة انت اف صومالي كاكو هذا الشا شانت صومالي دي علامة داس معايدة واشانت صومالي إلهو اسكو كين اميد كادق يدو دينها بلارتو ما شاء الله لما انتين بسو دوادة سو دوادة سو دوادة ولالك ان عمر او قرية هي معانها تيوي البو يري ولالو تيوي المركز دوالغا هدلا عاو برامش كيسا ان مسو قادن دوانا ان شاء الله وعالغو صفراهن دوانا لكن سو دوادا حمد قبل حمد وكو قرن تعالن كمريكن كو ساريه ولاشي وا مهتصنت هاي سومالي لا ما انت عاو ما جوقتو وحن حدنا هاي علن كيغي هويو فهمسا سومالي يدبان هاي ما دركتا مركا ولاشي ان ميلها كلا هردين مينو اني قدا ما شاء الله واد مهاد سنتين واد مهاد سنتين لما انتين بقى
marka meel loo hambalyeynayo amba meel loo dabaaldegayo amba meel lala faraxsan yahay meel kaliya la soo hordhiyeen, ma fahmaysaan? Maasha allah, xamdiya ku qoran baan filaya calanka soomaaliya iyo calanka maraykanka ku wada saaran. Maasha allah walaashay, waa mahadsan tahay. Soomaali waa soomaali, waxaad kala saartaan siyaasadda iyo qadiyadda iyo soomaalinimada kala saara, taa la kala ogaado, fahmaysaan? Saa u ogaada axmed soomaali, waan ku salaamay walaal, waad mahadsan tahay. Maasha allah aad baad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay hambalya ummadda soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, fiifa baan leeyahay shunta soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aniga xamdi ahaan waan jeclahay dalkayga hooyo, nabadna ilaahay ha igu geeyo, calankayguna waa kaas. Markaad baan idin salaamayaa. Maasha allah yuusuf jigjiga xamda war dhammaantiinba inta meesha ku jirta aan waxba soo qoranay daawanaysa. Dadka qaar baa jira aan waxba qori oqoyn oo facebooka iska furta, bis daawasho umelaha egeega iyo inta ma garanaysa daawanaysa wax soo qorsaba. Aad baad mahadsantihiin. Caawa waa laisla faraxsan yahay inagu ciid ka soo baxnay oo sanadkeeni maasha allah ayaan rabadaanti barakaysnayd ilaahay inoo dhammaystiray. Maasha allah aan ciidi ka soo baxnay waxay noo bilatay haddana 1 Luulyo. Marka waxaan leeyahay maasha allah hambalyaan leeyahay, waa farxad ummadda soomaaliyeed usoo hoyatay, shacabka siiba shacabka, allah dowladdana mid ka dhig ilaahay idinkiisa. Marka soo dhawaada soo dhawaada, caawad kuwada faraxsan tihiin calankan san oo arko. Maasha allah qof waliba maasha allah wuxuu soo qoraya baay, maasha allah waa mahadsan tahay bibi. Waan ahay ani soomaali, cidna igama xigto, ma fahmaysaan? Qof kasta soomaali wuu yahay, cidna qof kama xigto, qof kaa xigsanayana male. Calan kasta qaadan kartaa, waana hirdiyi kartaa meel kasta, ma fahmaysaan? Marka soo dhawaada. Maasha allah soo dhawaada. Maasha allah guul iyo gobonimo FIFA, guuleed FIFA GWL. Maasha allah walaalkay, waa mahadsan tahay. GWL waa beijkiina, waa beijkiyaga, waa beijkiina calaasha inagoo dhan buu inaga dhexeeya. Wax kasta oo caalanka ka dhexan inaan kusoo gudbinaan rabnaa, ma fahmaysaan? Wixii xun inaan soo dayno u maaha. Markasta waxaan jecelnahay waxaan dadka dhibin inaan soo dayno, dadka walaalada iyo aan la qaybsano. Annagu soomaali haddaan nahay soomaali, soomaali waa la wada yahay laakiin waa lasii kala baxbaxaa. Annagu haddaan nahay soomaali, waxaan ka siinahay soomaali gabooye. Maadaamaan soomaali gabooye nahay, waan jecelnahay dadkeeda, ummaddeeda, meel kasta waan degnaa. Annaga gabooye haddaan nahay, calan gaar ah oo noo babanaya ma jiro. Rumaka inay sheego maamul goboleed gaar ah ma haysano, laakiin meel kastay soomaali degta waan la degnaa. Waanan jecelnahay dadkeegu way noo siman yihiin. Amba soomaalilown ahow, amba budlayn ahow, amba soomaaliya muqdisho ahow, amba kismaayo ahow, amba maxaa la dhahaa, soomaali ethoobiya, soomaali kenya, soomaali jabuuti, annaga waa noo siman tihiin. Shantaa farood baa noo siman baa tihiin run markaan ka hadalno. Marka annaga soomaali mid baan u arkaa, ani xamdi ahaan soomaali mid baan u arkaa maasha allah. Midkaasna waa walaaladii, waa garabkaygii bidix, waa garabkaygii midig markastaba, fahmaysaan? Ulya diirkeed baan nahay, ma kala maarano run marka la sheego. Qofna keligii cid lama maro, ma fahmaysaan? Ulya geedkeed baan nahay. Maasha allah waad mahadsantihiin dhammaantiinba, magacaydiina waa soo badatiin, mise ku koobi karayo. Markasta waxaan jecelahay inaan ka hadlo sida runtii ah, dadku ii barteen inaan qadiyadeeda ka hadlo. Aniga kusoo qoray soomaali waan hayaan ii diidaya ay, haddana waxaan rabaa ana u hambalyeynaya shacabka soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waana leeyahay hambalyo 1 Luulyo waa inagu hambalyeynayaa. 57 sano kasoo wareegtay maalintii calanka cirka u eeg xidigtan oo dhexda kaga taalo laga taagay waddankeena hooyo. Intaasoo sanaad kasoo wareegtay, inta inoo dhiman, haddana insha allah inaa ilaahay inoo sii wootiyo cimri dheer iyo caafimaad iyo nabad ay ilaahay ka rajeynaynaa. Waxaan yara gudagelayaa marka haddii ilaahay naftay dalay soomaali iyo gabooye. Gabooye marka aan leeyahay waa soomaali, waa soomaali gabooye. Maasha allah soo wada dhawaada, hadda soo dhawaada waa maxamed, waa xawaye cismaan, bashiir, maxamed kale, leyla cadayse, waa dhammaantiinba waa xamdiina. Dhammaantiinba salaanta waa inaga qaaday maasha allah. Soo wada dhawaada kal iyo laab intay daawanaysa inta soo socoto toon, dhammaantiinba soo dhawaada leeyahay. Marka wax yar waxaan rabaa jigjiga xasan soo dhawo guuleed, sidoo kale soo wada dhawaada walaalayaal. Ma jecli inaan qofna ka tago, qofna aan ka qaada salaanta. Dhammaantiinba kal iyo laab aad baan inay jeclahay sidii runtii ah.
heli karaa inaan bejkayga kasoo galo amba maxaa la dhahaa ii sheeg facebookiga xamdi haddana waxaan jeclaystaa dad badan oo asxaabta ah oo friendiska ah aan barta ay ugu jiraan ba halkan ku jira maadaama dadka walaalaha la farax halkaa tagban isdhahaa marka aada baa u mahadsantihiin kolley dad badbadan oo iska xun way ku jiraan fidiyowyada dib markaanu sii daawano dad badan oo iska hadhadla jira baryahana shaqa wanaagsan ka malan qaban oo qofkii xun waxaan sameyn dhala dadku ma wadasine baloongan ku yara jiidna haddana mar baan eegnaa laban eegnaa buug baan ku qoranaa qofkii xun 3 jeer 4 jeer 4 jeer haddana cafisiyo nufsiyo wada hadalkii xumaa waan tuurnaa waayo waxaa le baruur keliya 12 baruur oo qubmisa qofku hadduu hadlayana uu meel kastana hirdinayana dee mucaarad wuu galaa ma fahmaysaan muxaafadna wuu yeeshaa qasab maaha soomaaliya oo dhan inayna raacdo ina taageerto haddaan nahay dadka maxaa ladhaha gabooyaha amba dadka usoo baxay maanta ururka JYL t v ka hadla amba dadkooda usoo banaan baxay inagii soomaali iska daayo qabiilka annaga aan ka dhalinay oo gabooyaha ah amba madhibaan ha haado amba muuse haado amba tumaal ha haado amba anaas haado amba hawla haado annaga laftigayga wayna maagaan luqweyda noo soo galaan waxay doonaan bay naga dhahaan qaarkood waxaabay dhahaan beeshkan xidhaba soomaali xuba ha u sheegina ma fahmisaan marka dadku isku mid maaha mid xun iyo mid sanba waa la leeyahay marka walaalahayow aada baan idin jecelnahay aad baan idin salaamaynaa meel kasta aad joogtaan fifa idina leenahay marka haddaa aan nahay annaga beelaha dan wadaaga ah dan wadaaga waxaa la dhahaa waa dadka nikaaxu ka dhexeeyo waa isla dega inan iyo abtiga isku ah maasha allah wiilka magaca quruxda badan lasoo qoray waad mahadsantahay walaal facebook ibiigu qoranyay kelmadaad soo qortay shukran baan kuleeyay walaal aada baad umahadsantahay marka aada baad umahadsantahay walaalahayow dadka calaashan danwadaag danwadaag waxaa la dhahaa aan dadkuna u yaqaanaan danwadaag waa dadka inan iyo abtigii ah meel isla dega isku dhaqan iyo isku dhiig iyo calaashan inan iyo abtigii ah danwadaag gabooye calowe qofasi buu yaqaanaa mafahmisaa horena waan inagu sheegnay qabiil qabiil la dhiig ah ma jiro amba qabiil qabiil ku aftirsanaya waxaan kala nahay dadka gabooyaha haddaan maqashay dadkayga qaar baa gabooyaha diidan xitaa dadka gabooyaha haddaad maqasheen waa dad la isku kankeenay oo guurku ka dhexeeyo guurku isku keenay soomaali markii qabiil kastaba usoo yasay mafahmisa marka waxaa wanaagsan inaad kala ogaataan gabooya fifa dhammaantii ba waa mahadsantihiin saad soo qoraysaan calaashan waxaad kala ogaataan dadka gabooyaha inuu soomaali yahay soomaali dhabaan nahay maasha allah wiilkaa jigjig ugu qoray aada baa umahadsantahay walaalkayow sax weeyaan bashiir sidoo kale sax weeyaan marka dadka dan wadaaga ah oo gabooyaha ah waa dad inala dhashay waa dad inala dhiiga waa dad inala dhaqana waa dad inala sinji ah waa dad inala midab ah fahmaysaan waa dad wakaadi calankii hooyaan wataa iyo ii diidi karaya soomaalinimadeeda iyo ii diidi karaya ma ka bixi kara soomaalinimada si kasta ustag waa la iska dhaqa dhaqa laakiin sinji lama dhaqo soo ma aragtaan sinji lama dhaqo anigu mayhi jabekaan anigu may gabooye haddaan nahay manihin jabekaan hindi manihin yurubinigta wadanka yurubtaa manihin maraykan manihin suudaan manihin ghanais manihin mafahmaysaan gambeele manihin ya waxaynu nahay dad soomaali ah dad walaaladiin ah dad inala dhashay dad inala dhiig ah mafahmaysaan marka waxaa loo baahan yahay gabooyaha wuxuu u baahan yahay caalamkuu joogaa meel kasta soomaali ka joogta uu jooga aqoonsigu u baahan yahay gabooyo aqoonsigu gabooyuhu u baahan yahay wuxuu uga baahan yahay walaalahooda soomaaliyeed oo garabkooda ah inay aqoonsadaan dad badan oo aqligaab ah baa jiro xitaa beelaha aan ka dhalanay ku jira dadku ma sinno horena waan sheegay oo leh maxaad uga baahantiin maxaan uga baahanay soomaali soomaali waxa maxaa soomaalida kale uga baahantiin inigu wax isoo soo saara waa la isku baahan yahay oo inaan iyo waxaa laisku noqonaya abtigii ma fahmaysaan waa laisku baahan yahay dadkan maanta waddankeeni dowladaha qaar waxay raadinayaan waa aqoonsi dowladaha qaar nabad waxaad helaysaan aqoonsina helaysaan markaad annagana ixtiraaftan annaga ixtiraafna siiya annaga caalan ixtiraaf usoo doonan mayno ma karaya sorry ixtiraaf aqoonsi caalan usoo doonan mayno laakiin iniga soomaaliyay calankaas intii jecel iyo intii kaleba iniga inaga rabna aqoonsigayga rub markaan inay sheegno waan kula degaa waan kula dhaqmaa isku sinji baynu nahay diinta mid baan kaynu nahay
midab ka mid baynu ka nahay, calanka wuu inaga dhexeeyaa. Meel kasta Soomaali joogto waa idinla joognaa. Waxaadna leedihin wax ma barataan, waan baranay. Hadda ula raxdhi jirteen deegaamo, maleydiin deegaamo waan yeelanay, mafahamaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaadna aqoonsataan. Kolay beri qof ay ku qabsanayo oo faamilka holluuqa soo galiyo dhahaya, aqoonsigaad uga baahan tahay Soomaali maxay tahay? Waan uga baahanahayo Soomaali ninka ay aqoonsato, waa ninka meel ay dego calan la siiyo, amba calankan ha haysto, amba calankale ha qaato, ma fahmaysa? Oo la isdhexgalo, oo inan iyo abtigii la noqdo, oo mid la noqdo, oo dowladaha iyo madaxnimada isku soo sharxo loo ogolaado. Taasaan rabnaa anagu. Qaali janna, waan ku salaamayaa walaal, anigu kuma ku aflagaadeynayo. Tankiyo markaa soo dhawaada walaalahay, qof xun iyo qof wanaagsan ba waa joogaa, dadku munama wada jeclo sidii runtii ah. Marka aad baan idin salaamayaa, caawa kowda luuliyan usoo galay. Waana ku mahadsan tihiin barnaamijkaygana intaasoo kusii eegyahay, inta qoraalka fiicaniisoo qoraysa iyo inta xuniisoo qoraysaba anaayna is jecel. Ilaahay dartii waan inii wada jeclahay. Waxaanan jeclahay leef afkaba inaan ka fadhiistaba, hadduu ilaahay nafta idaayo aan gaadho leef aan soo galo, go-aan ayaan ka gaadhi doonaa insha allah. Walaalahayow, meel kastaba ka muuqo muurad kuma aha. Marka aad baan idin salaamaya, kaliya allah baan idin jeclahay, walaashiin baanahay, walaaladii baa tihiin maasha allah. Aad baan idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballana, iyo Soomaali oo mid noqota, iyo gabooya ah ixtiraaf siisaan, ixtiraaf magaraye, gabooya aqoonsi siisaan. Gabooya waa dadka kugu dhex nool weeyaan. Gabooya qaar baan fahmin gabooya. Gabooya waa madhibaan iyo tumaal iyo annaas, waa dad walaalo oo isku tego, isku gursado, inan iyo abtigi ah. Marka saasaan leeyahay, hambalyaan leeyahay umadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, guul iyo gubni baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballana, cafis iyo masaamax, hadalladayda qofkii dhibsada ka raalli noqon leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.